halkan iga dambaysa waxa hadda laga shaaciyay natiijada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee 13ka xildhibaan ee hoggaamin doona 5 sano ee soo socota golaha deegaanka waxa halkan natiijada ka shaaciyay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee degmada Ceerigaabo Cumar Cabdiqani waxaanu maanta halkan u joognaa inaan ku dhawaaqno natiijadii hor dhacayay ee doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo degmada Ceerigaabo waxa ka kooban tahay 183 goobood waxa codkoodii la tiriyay oo la dhameystiray 182 goobood hal goob oo ka maqan waxay kaga maqan tahay marka isla eegeen xisbiyada komishanka heer qaran heer gobol iyo heer degmo in goobta la laalo codkeeda goobtaasi waa laasa surad codka guud ee degmada wuxuu noqday 340,591 xisbiga u cid wuxuu helay cod dhan 8,034 xisbiga kulmiye wuxuu helay 17,298 cod xisbiga wadani wuxuu helay 18,259 cod xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sida soo socota xisbiga u cid wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo 2 kursi xisbiga kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo 5 kursi xisbiga wadareena wuxuu ka helay 5 kursi halkaas waa 12 kursi waxaa soo haray hal kursi oo fractiona sida xeerku sheegayo fractionka kursiga soo haray wax lagu qaadanayo sida fractionka lagu kala horeeyo waxaan sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyadu u kala horeeyaan xisbiga uu wuxuu fractionkii ka helay codadka 118 xisbiga kulmiye wuxuu ka helay fractionka 93 xisbiga wadanina wuxuu ka helay 104 fractionka kursiga soo haray waxa qaatay xisbiga wadani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 104 sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan komishanka doorashooyinka oo sheegay inay natiijadaasi ku qanacsan yihiin ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa sida nabadgelyada leh ee doorashada quruxda badan ay noogu dhacday natiijadu macno weyn sameyn mayso kii guuleystaaba waa muwaadin kii guuleystaynaaba waa dadkeennii dad walaalaaba tartamayay intii guuleysatana hambalayaanu leenahay laakiinse muhiimaddu iyo sirtu waa qarannimada runtii maanta shucuurtayda waa mid aan la soo koobi karayn doorasha halkan inoogu dhacday muddo aynu soo wadnay waxay ku dhammaatay si silmi ah oo nabadgelyo ah taa macnaheedu waxa weeye somalilan waxay noqotay way qaangaadhay waxaanan ku sii faraxsanahay maanta gobolkan aan joogo ah gobolkii aan ka soo jeeday runtii degmadii Ceerigaabo sida loo soo ururiyey ama siday u soo baxeen rag wax ku ool ee degmada Ceerigaabo ay ugu soo baxeen golaheeda deegaanka waxaan ka codsanayaa ragga hadda soo baxay inay halkii ka sii wadaan oo Ceerigaabo maanta Ceerigaabada aynu joogno ka sii qurux badan in Ilaahay haddii una gaarsiiyo doorashada dambe ay muxuu ahaa aynu ku galno haddii Ilaahay yiraahdo halkan waxaa lagu soo jeeday maalmo badan oo waxaan horta aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa howlwadeennada hadday tahay komishinka iyo hadday tahay heer maxaan ku dhahdaa degmo iyo hadday tahay bilayska iyo hadday tahay militariga dhammaan nagala qayb qaadanayay soo jeedkii faraha badnaa taabkii faraha badnaa ayaan halka ku galay natiijadaana insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ku qancaan ka dhacay na wuxuu u dhacay waa qarankiisii berika maalin baa laga yaabaa inuu marlabaadka soo noqdo kamaanta soo baxayna mas-uuliyadda saaran waxa weeye inuu Ceerigaabo sida ay tahay degmada Ceerigaabo inuu ka bedelo ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay komishineer Cabdiraxmaan Dixood oo ah toddobada xubnood ee komishanka heer qaran ee halkan ka howlgala runtii somalilan waa la eegi waa doorasho lagu cusub baahayd waa doorasho laba sanduuqyaaleen waa doorasho wakiilla iyo deegaan aynu doodaynay caalamka indhuhuu nagu hayay innaga lafteenu waxaan iska dhaadhicinay maa laba doorasho nagada qaban kartaan laakiin maanta xaqiiqoobay
in dadweynaha reer Soomaaliland ay u bisil yihiin inay laba iyo saddex sanduuqba ku codan karayaan. Waxaan ku hambalyeynayaa gobolka Sanaag dhammaan ahaan sida wanaagsan ay doorashada uga qaybgaleen. Insha allahu tacaala wixii baarlamaankana kale dibba heer gobol ayaa soo go'aamin doona oo sidoo kale ugu dhawaaq doona iyaguna. Abdirahman Elsar, Saab TV, Ceerigaabo.